xuska maalinta qaaxada adduunka oo sanad kasta maanta oo kale lagu xuso dunida ayaa maanta munaasabad ballaaran oo lagu xusayo maalintaasi loogu sameeyay xarunta TBD ee magaalada Ceergabo waxana munaasabadan xuska maalinta qaaxada adduunka ka soo qayb galay maayir ku xigeenka degmada Ceergabo maamulka cusbitaalka guud ee degmada Ceergabo madax dhaqameed iyo marti sharaf kale ugu horeena waxa halkaas ka hadlay Axmed Xasan Maxamed oo ku hadlayay afka mas'uuliyiinta qaybta TBD ee magaalada Ceergabo maalin maalin walba xaflad loo dabaal dego oo maalinta laga sheekaysto TBD la isagana waramo hadii aanu halkan idin ka warano waxa weeye TBD centerkii Ceergabo waxa lagu la tacaalaa TBD waxa la furay 1904 iyo 90kii ila waqtiga si wanaagsan bay hawshiisu u soconaysay tayadiisuna marba marka ka dambeysa kor bay u soconaysay ila wax la baaray iyo wax la daweeyayba ila waqtiga ila iyo hadda 60,000 oo qof baa lagu baaray wax la daweeyay iyo wax kale wax laga waayayba sidoo kalena waxa halkaasi ka hadlay maayir ku xigeenka degmada Ceergabo cuqaal iyo mas'uuliyiin kale riican waxa barnaamijyo badan baa ka dhiman xagga cuntada geedkii loogu wareejin lahaa qaybo kale oo jiifka oo lagu kordhiyo waxaasoo dhan waa loo baahan yahay waxaanu ka codsanaynaa hay-adaha caalamiga ah wasaaradda caafimaadka iyo cid kasta oo bixisa deeq xanuunka ayaa la qarsan oo qofkii qabow haddaad qarsato wuu ku qarsanayaa qofka saaxiibka iyo faamiligaagana waad u qarinaysaa waxaa la horta xanuunkaas xanuun la qarsado maaha qof kasta oo isdareemo inuu xanuun inuu xanuunsanayo inuu taxadir badan ka sameeyo baaritaan isku sameeyo ayaa waajib ah maanta oo maalinta xuska TBD-da adduunka kulli meel kasta oo adduunka ka midaba maanta sida aynu halkan u xusayno ayuunbaa looga xusayaa waa inagala mid marka waxay tahay waa cudurkan waa cudur aafa ah waa cudur laga ducaysto waa cudur u baahan in aad looga dadaalo inta caafimaad qabta dhanka kalena waxaa cusbitaalka guud ee degmada Ceergabo soo gaaray gaari sida agab qalab iyo raashin isugu jira kaasi oo uu ku soo deeqay mid ka mid a qurbajooga ka soo jeeda gobolka sana waxaana cusbitaalka guud ee degmada Ceergabo qalabkii la soo diray ku wareejiyey aabaha dhalay wiilkaasi gaariga saaran ee aa aragtaan waxaa soo diray inan aan dhalo laha saciid maxamed ciise gelow marka wuxuu ugu yidhi aabba alaabta waxaa le dadka naafada ah ee reer Ceergabo marka uu aad alaabta hesho ku wareej waxaad ku wareejinaysaa mas-uuliyiinta caafimaadka maanta waxaa noo farxada qalabkan dhan iyo gaadhigan raran ee dawooyinka iyo alaabta sida isbitaalka Ceergabo oo loogu talagalay dadka bukaan jiifka ah waanu ka gudoonay ilaahayna miisaankiisa xasanaadka ha ugu bedelo ay loogu soo talagalay waxaan u malaynayaa markii koowaadna maaha marar kalena waaba iska jireen arrinta quroo muhiimadda waxa weeyaan inay u soo arrintaas loo isticmaalo uun sidii loogu talagalay sax ahayd cabdiraxmaan axmed ilsar telefishinka caalamiga star magaalada Ceergabo